dawadanka itoobiya ayaa si rasmi u shaacisay inay gargaar binaadinnimo u dirtay caasimadda gobolka tigrayga makale oo maalmihii u dambeeyey laga soo sheegay iyo xaalad binaadinimo xaafiiska ra-yisul wasaaraha dalka itoobiya dhocr abiya axmed cali ayaa sheegay nakolonyo baabuura oo cuntay sida u dirtay caasimada tigreyga si ay waxga qabato xaalada adag e ka dhalatay dagaalkii maamulka tblo dowlada toobia ku dhexmaray gobolkaasi sodon baabuura kuwa xamuulka sidakiishmidkiiba boqolkii loo yahay ayaa gaaday caasimada gobolka tigreyg makale sidoo kalena waxaa wadada kusii jira todoa kun oo kiishoo daqiiqa ayaa lagu yidi qoraal kasoo baxay xafiiska ral wasaaraha dalka toobia sidoo kale waxaa lagu wadaa maalinta sabtida inay gaaraan gobolkaasidawooyin fara badan oo xukuumadda etoobiya ugu talo gashay in wax lagu qabto xaaladda caafimaad ee caasimadda gobolka tigreyga sida <laughs> lagu sheegay qoraalka ka soo baxay h dowladda itoobiya saddex baabuur oo kale oo sida dawoyin ayaa iyaguna gaari doolo maalinta sabtida caasimadda makale ayaa lagu yidhi mar kale waxaa kaloo xukuumadda etoobiya beenaysay inuu hakidgalay gargaarka binaaadanimo ee gobolkaasi lagu tala galay taniya intuu socday dagaalka t b l f iyo sidoo kale u dhexeeyey xukuumadda dalka itoobiya arrintan ayaa imanaysa xiliay qaramadi midoobay sheegtay inay adag tahay inay gargaar bina'aadanimo la gaadhsiiyo deegaano badan oo ka tirsan maamulka tigreyga islamarkaasiina ay ka gacan siin weyday xukuumadda dalka etoobiya dagaalka tigreyga ayaa waxa uu galaaftay nolosha boqolaal qof halka ay ku barakaceen tobannaan kun oo kale inkasto a adag tahay in si sax ah loo hubiyo warbixinno xaqiijinaya dadka ku dhintay waxaa ka socda gudaha gobolkaasi maadaama ay go-ayihiin isgaarsiinta iyo sidoo kale internetka xamsandalstar t v